waxaan ho wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka oo xilliyadan oo kale aad ka daawataan barta YouTube ka ee MARACADDE show waa 7 bisha December sanadka 2020 qodobadan xilligan kula wadaagi doona waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalo iyo duqeymo toos ah oo mar kale ka dhacay dhanka waqooyi ee dalka Ethiopia madaba in gacanta lagu dhigay madaxweynaha gobolka Tigreega ee dalkaasi Ethiopia wararkii ugu dambeeyay hadallada mas'uuliyiinta dawladda Ethiopia ay jeediyeen iyo kulamo ay lahaayeen madaxda TPLF oo la weeraray qasaaraha ka dhashay iyo xubnaha golaha fulinta ee gacanta lagu dhigay maleeshiyaadka Tigreega oo sheegay inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha dagaal ee dawladda Ethiopia halka dagaalkaasi uu ka dhacay goobta lagu soo riday iyo macluumaad kale oo arrimaha Ethiopia ku saabsan ayaan diirada ku saari doonaa barnaamijkeena xilligan marka la ku soo dhawo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waxaan marka hore ku hormari doonaa wararka naga soo gaaraya dhanka waqooyi ee dalka Ethiopia ayaa shaaca ka qaadaya in galankii dambe ee shalay la waa bariga saaka dagaal iyo duqeymo xoogan ay mar kale ka dhaceen deegaanada dhacdanka waqooyi ee dalka Ethiopia oo ciidanka dawladda federaalka Ethiopia ay gacanta ku dhigeen isla markaana ay ka qabsadeen ciidankii maleeshiyaadka Tigreega ee halkaas kula dagaalamay ciidanka dawladda federaalka Ethiopia wararka imika laga helay dhanka waqooyi ee dalka Ethiopia ayaa sheegay in xaaladda ay u muuqato inay soo hagaagayso xoogaga Tigreega waxay sheegteen in ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha miigaga ah oo ay lahaayeen ciidanka dawladda federaalka Ethiopia waxay sheegeen in diyaaradaasi ay doonayso in duqeyn ay ka geysato agagaarka magaalada Shire oo ciidanka federaalka ay gacanta ku dhigeen goobta ay duqeynaysana waxaa la sheegay inay ku sugnayeen maleeshiyaadka TPLF kasoo sheegashada xoogaga Tigreega ma jiro war ka soo baxay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo ku aadan arrintani ah in la soo riday mid ka mid ah diyaaradaha miigaga ah oo dawladda federaalka Ethiopia ay leeyihiin sidaas oo ay tahay ayaa haddana saraakiisha ciidanka TPLF waxay shaaci ka qaadeen in soo riditaanka diyaaradaasi ay tahay mid ay kaga hortagayeen duqeymaha diyaaradda ay doonayso inay ka geystaan ama ay ka fuliso deegaanka ay ku sugnayeen ciidanka TPLF gaar ahaan dowladka magaalada Shire ee dhanka waqooyi ee dalka Ethiopia qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa dawladda federaalka Ethiopia ku taageeray howlgalladii ugu dambeysay ee ka sameysay gobolka sida dawladda boqortooyada Saudiga Algeria Imaaraadka Carabta iyo Iran iyadoo Turkiga Maraykanka kanka iyo sidoo kale wadamo kalena ay sida hoose u taageereen xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed laakiin dawladda Mareykanka uu ka mid yahay ayaa si cad warbaahinta ula hadlay iyaga oo ku baaqayay in wada hadal lagu soo dhameeyo dagaalada ka dhacay dhanka waqooyi ee dalka Ethiopia iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana maleeshiyaadka TPLF waxay shaaci ka qaadayaan in wali ay ku xoogan yihiin deegaanada dhaca dhanka waqooyi ee dalka Ethiopia oo aanay jirin guulo laga gaaray howlgalladii ay ka sameeyeen deegaanada dhaca dhanka waqooyi dhinaca kalena warbaahinta gudaha ee dawladda Ethiopia iyo sidoo kale warbaahinta amxaarada ayaa 24-kii saaci la soo dhaafay waxay hadalhayeen macluumaadka ku saabsan in ciidamada dawladda Ethiopia ay gacanta ku soo dhigeen madaxii TPLF ama madaxweynihii TPLF Debretsion kaasi oo aan ilaa imika la xaqiijin karin soo qabashadiisa ciidanka federaalka Ethiopia ayaa marar badan waxay shaaci ka qaadeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan golaha fulinta ee maamulkii TPLF inkastoo wili ay socdaan macluumaadka ku aadan baaritaanka sidii xubnahaasi loo soo qaban lahaa Ra'iisul wasaaraha dawladda Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ayaa dhankiisa waxa uu amar ku bixiyay in la soo qabto xubnaha TPLF waxa dhin ciise kala shalay uu shaaci ka qaaday in ay dhisi doonaan dhamaan goobaha ku burburay dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay dhanka waqooyi ee dalka Ethiopia Ra'iisul wasaaraha dawladda Ethiopia waxa kale oo uu booqday dhaawacyada askarta ciidanka federaalka Ethiopia kuwaas oo ku soo waxyeeyay loobay dagaaladii ka dhacay dhanka waqooyi ee Ethiopia waxana uu u ballan qaaday in dawladda ay garab taagnaan doonto dhaawacyadooda isla markaana ay baxnaanin doonto haddaba madaba in qaar ka mid ah xubnihii golaha fulinta ee TPLF gacanta lagu dhigay qaar koodna duqeyn lagu dilay saaxiibkay Faarax Abduqadir ayaa warbixintan inooga diyaariyay iyo drone bay malakad iyo juntaw hayd ani al dabba kwacho bagels ka tikit waraas bafit yemilisha u gyan wagam zamanawi gan wagallam afar iyo labaatankii saac ee la soo dhaafay duqeymo iyo dagaalo toos ayaa ka dhacay deegaanka ka durugsan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega halkaas waxaa la rumaysan yahay inay ku jireen qaar ka mid ah madaxdi kooxda TPLF ee looga awood batay dagaalka ka dhacay gobolkaas kana bilowday bishii la soo dhaafay afarteeda waxaa la xaqiijiyay in duqeymuhu ay geysteen khasaare kala duwan hadal hayaanada labada dhinac waxa kaliya isku raacsan yihiin ayaa ah inuu ah dagaal dhacay iyo duqeyn culus
waa fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droniska, kuwaas oo la sheegay inay duqeymahooda ahaayeen goobo cayiman, sida ay sheegtay warbaahinta Ethiopia. Colonel Shambel Beyane oo ah warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay inay maalmo kooban ku soo qaban doonaan hoggaaminta TPLF. Wuxuu xusay in xataa magaalada ay ku sugan yihiin ay garanayaan oo magaceedu yahay Wakurma oo ah magaalo yar oo aan wax badan u jirin magaalada caasimadda ah ee Maqale. Colonelkan military wuxuu sheegay inay goobtaas saldhig u tahay oo hadda ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah madaxda Tigreega, kuwaas oo aragtiyan aad u kala fogaaday tan iyo markii uu bilowday dagaalku. Halkii ugu dambeysay ee Agris Lamna waxay ahayd halkii ay lixdii maqnaanba ku diriireen aragtidana ay isku khilaafeen. Dadka aad uga hadlaya arrimaha TPLF iyo ka bixidoodii maqalo oo u badan wariyaasha ka soo jeeda magaaladaas waxa ay tabinayaan qaarkooda ka soo horjeeda aragtida TPLF inay laba kooxood u kala qaybsameen, koox doonaysa in lagu dagaalamo magaalada difaaceedana la adkaysto, iyo koox kale oo ka soo horjeeday in magaalada lagu dagaalamo. Xubno ay ka mid yihiin dadka aragti ahaan aad ugu dhowaa kooxda TPLF, gaar ahaan hoggaamiyaha kooxdaas ayaa ku dooday in magaalada ay tahay in lagu dagaalamo, laakiin tiim kale oo ay ka mid yihiin taliyihii ciidamada maleeshiyada, kan liyo ciidanka gaarka iyo ciidan dhowaan loo tababaray inay difaacaan magaaladaasiba, waxay aad ugu doodeen oo danaynayeen in laga baxo magaalada oo aan la burburin. Magaaladan yar Ethiopia waxa ay sheegtay hadda inay xarun u tahay garab ka mid ah labada garab ee u kala jabeen golihii fulinta ee TPLF oo la baadi goobayo. Xubnaha hadda la bartilmaameedsaday ee halkan ku suganna waxaa lagu sheegay inay kala yihiin madaxweynihii maamulkaasi Debretsion Gabriel Michel, afhayeenkii kooxda Getacho Reda, Sibhat Nega iyo Abay Teshayo oo dhammaantooda kuwa la baadi goobayo. Waana shan xubnood oo la sheegay inay aragti ahaan aad isugu dhow yihiin. Saraakiisha Itoobiya ee wata ciidanka waxay sheegeen inay burburinayaan dhammaan goobaha lagu tuhmay inay ku sugan yihiin kooxahan. Waxay sheegeen inay ku wareejiyeen ciidan fara badan halkan oo geesaha oo dhan ay ka jiraan, una jiraan wax ka yar 10 kilometer. Haddii warkani dhab yahay, waxaanayse shaki lahayn in magaaladan ciidanka Itoobiya ay geli doonaan, ma soo qaban doonaanse madaxweynta TPLF waa arrin kale oo weli xaqiiqaanshaheeda Itoobiya aan si fudud looga rumaysan karin. Warbaahinta gudaha ee Itoobiya waxay tabisay galabta in weerar la qaaday oo geystay khasaare xoog leh uu jiray maanta, kaasoo ay wararku sheegayaan la beegsaday goobihii lagu tuhmayay inay joogeen madaxda TPLF. Duqeyntii u dambeysay waxaa la xaqiijinayaa inuu ku geediyo General Alembe Gabra Wahed oo ka mid ahaa madaxda sare ee guddiga fulinta, lahaana go'aamada ugu dambeeyay ee dagaalkan, kaas oo ay duqeyn la beegsatay diyaarad daroon ah, sida ay tabiyeen weeyaan warbaahinta dowladda Itoobiya. Si faahfaahsan haddii sababa uma tamin khasaaraha ka dhashay dhammaan duqeymaha iyo dagaalada ay galeen, waxaase ka horreeyay hanjabaad ka timid Abiy Axmedka Itoobiya oo ku wajahnaaday in la bartilmaameedsado dhammaan goobaha ay kooxahan ku sugan yihiin mar u dhowaan la hadlayay baarlamaanka dalka Itoobiya. iyo dronun bay malakad iyo juntaw hayl inay aldabakwaachow bagilz ከጥቂት ወራት በፊት የሚሊሻው ጋን ዋጋም ዘመናዊ ጋን ዋጋለም ሆገን TPLF ሐክቺር ኩንቱ መቀሌ ሰጋ አራራይ አዩ ስኩር ሰደይ ሜል ሊዳዶ አገረ ሰላም አሪንታ አንዶነ ይን ኮህዳስ አይ ደገይስቶ ይመቀሸ ወሃይ ታይ ሐለይ መርከይ ሰዓዱ ሃይት አፈርቲ ሸንቲ ይወሊበ ሊህዲ ፊድኒሞ ኢን ሲቹዌሽናል ሩም ካ ሙራንኪ ከሰዑደይ ይኽላፍ ኪየጎ ድህይይ አንቶስ ሲ ላይቭ ወለ ሰዑነይ ዳቅዳቃ ቃሲ ይሐረካት ካሰ ኮህዳ አዶጉ ሰማይናይሶ ሲ ላይቭ ወቶስ አያ ለ ሰዑነይ ላኪን ሐለይ ወህ ወይረ ማን ኩ ቃዲን ሰበብቱን ወሃይ ሃይት መርከይ ባህሰነየን naa hoogan TPLF xag jirka ah waxay sii ka haysteen xaasaskooda iyo caruurtooda. Caruurtoodu iyo xaasaskoodu waa dadkeena, in iyaga waxyeel la soo gaadho maanu doonaynin. Waxaa kaloo sii ka haysteen ciidamada xubnaha ka tirsan ciidamada gaashaandhigga, iyagu aftuuteen goobtaasi dad badan ka jiray, wax weerar ah kumaanu qaadin. Iyagu naftarkoodu way ogyihiin inaan la socono, laakiin xaalada noocani ma sii socon doonto oo tallaaba la qaadi doonaa. Xilligaas abi wuxuu ku hanjabay inaan la isaga hari doonin dhammaan difaacyada dagaal ay galeen, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay beegsan doonaan wax kasta. Waxaa muuqata hadda Itoobiya inay isticmaashay kaartada dagaale ah ina laga harin cadow jabay
taasoo muujinaysa sida TPLF ay si adag uga daba go'i karto xaaladda gobolka Tigreega. Golihii fulinta ee TPLF waxay ka koobnaayeen 8 xubnood markii ay bad qabeen, waxaana hore gacanta loogu dhigay Khayri Ibrahim iyo jeneraal sare oo ka mid ahaa kooxda. Maanta waxaa la dilay xubin sare oo ka tirsanaa isla kooxda. Waxaa hadda weli dhimman oo aan rag iyo ruux lahaynin 5 xubnood. Sidaa oo kale, dadka la baadi goobay ee ka tirsanaa xisbiga guud ee TPLF ta weli waxaa maqan tirada ugu badan sida ay xaqiijinayso warbaahinta guduhu. TPLF wax dhowr ah dhankooda lagama hayo tan iyo markii ay soo baxeen wacaalka la xiriirtay in la duqeeyo goobihii ugu dambeeyay ee ku sugnaayeen. Waxaana hore u jiray inuu fariin qolaaleed u diriyo wakaaladaha wararka madaxweynaha ismaamulkaas. Aad ayaad u mahadsantahay Faarax. Gudahana qaybtan falanqayntii siyaasadda ee Yarmaasirtoonka halka ayaan ku soo gabagabeynayaa. Qaybtan qayb xigta intaan ku kulmi doonno waxayna kaga tagayaan nabadgelyo.